مسخوش او كسوب بحي مركي او عاق او قسنا واح مب اوغين اي سرير تو انت تالي اسك جيفت مركاسو انتو كسوب بحي انتو اسك سو توري داد هوي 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 اسو داي ميشان او كوناف بحي سون تاس او مسخوش اللقالي بو كورنت انتاسو انشيغي كرا نن اسكفي عنو احا ويلدان ليرو احا سغال اي طبن سنو جري marka saas uu ku dhintay allah uu naareesto warar waxaan maqlay maana aniga meeshan haligi wado maswa asdila oo kale u dhahay sidii ayuu isku dilay ahmed maxamed salim waxa la sheegay inuu sababsaday gacantiisa kadib markii uu sun cabay waxa la tilmaamay inuu galay suuliga kadibna uu qastay sun deetana uu cabay waxana dadka deegaanku ay ino sheegeen in musqusha uu ka soo baxay isaga oo qeelinaya kadibna waxa uu ku dhacay dhulka sidaas ayuu u geeriyooday sida dadka deegaanka ay ino sheegeen wiilkan dhalinyarada ayaa la tilmaamay in falkaasi uu sameeyo ay ku xambaartay daruufo markaasi isaga si shakhsiyan ugu gadaamana wiil la dhashay marxuumka gacantiisa isku dilay sida la sheegay ayaa waxa warbaahinta uu faahfaahin ka siiyey waxa dhacay iyo inta uu ka warqabo dhibaatadu asi hore u haysta anaga manuushiin laakiin ilmo kale oo asxaab ayeen inuu u sheegay in kalmashii kiri marka haweenay soo bilaawtay dib markaas adii suno cabiyaal ilmo asxaaba ka gaarin liinaalsi sunta xoo kuroonaad haweenki adan lix saac amlo soo hoydi caafado imaad oo seexdi adana maalintii adana oo bax wuxuu raadi adii dhalinyar kala waxay dheen oo balbiir is jooti mo jirna ninkaas markaas ugu dambeeyay markaas laamigu joog meelo sun soo gatay iyadoo 8 saac bar meelahaas taa amal maamada meel joog maamada bisa guriga joog marka anaga ma joogin ani markaas gabdhaha soo baxeen gabdhaha tamaamada wacday waxay dhaadi kaali cunugina cunugiya maxaa la inta ku soo waxay sunu cabi kaali hataabina leeyay gabdhiya imaan ani gabdhiya soo baxeen marka ay soo baxeen ma waa la wiil abuwa dhinti oo sunu cabi aliidayn saasa u soo orday soo intiyala u imaan marka ani meesh imaad waxa arkay cunug hataabina leeyay ayaa dhay ma taabanin markaas waalidkiisa oo idiisa biisa loo bacay ilaa anaga kiimaanin joogaa lahayay dhin iyaga imaadeen wixii dhib yaal marka hooyada se ii sheegtay hooyada waxay dhaadeen maxallahay unta musqusha ku soo baxay markii oo caag oo wax qasinaya wax mab ogeyn iyo sariir tu unta taali iska jiifta markaasuu unta ku soo baxay unta isku soo tuuriyay dhaad hooyo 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 asoo dhahay meeshaan ku naf baxay dad qaar waxay dhahayen wuu suuxsanaay dadna waxay dhahayen wuu dhintay maamada ma nool idhaahday aabbiis hooyadiis ay imaadeen markay aabbiis hooyadiis markay imaadeen markaasay fiiriyeen cunuga ma nool yahay mise wuu dhaqaaqay waxay dhahayen isbitaalka la geeyay isbitaal albira la geeyay waa la baari aday ma noolaalay gudoomiyaha kaamka samowade ee deegaanka Garis Valley oo falkani uu ka dhacay ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlayaa inta uu ka ogyahay kiiskan wiilkan sidee saacadood tahay aan arkay macnaha aniga liigu yeeray marka asigoo musushaan uu galay allay macnaha sunna soo gatay musushuu galay musushii markuu galayna macnaha suntii uu cabay waxaan arkay asigoo macnaha marka gudoomiye kaale liigu yeeray macnaha wiilkaasa macnaha sun cabay wuu dhintay kaalena la fiiriyey markaan soo orday ay imaadeen wiilkii oo inta yaalan ugu yimid oo macnaha miid ah oo meeshii yaalo macnaha marka saas u fiirina macnaha nafba kuma jirin markaas marka habriyartiisu la joogay habriyarta marka gurigeedu joogay markaasna liima soo sheegin macnaha wax cabasha iyo dhib ayaga markaas isku haystaan liima soo sheegin laakiinse warar waxaan maqlay macnaha aniga meeshan haligi wado maswa asdila oo kale u dhahay sidii ayuu isku dilay marka kulley dhalinyaro ahaa marka kulley waqtigiisa inta ku ekaa umaleyna kulley saas isku dilay kiis noocan horey uma dhicin oo kaamka gudihiisa kama dhicin marka kiiskii ugu horeeyay oo ka dhacay waa macnaha kaamkan kiiskii ugu horeeyay oo falkan oo kale aniga aan ku aragno way laakiin kan oo kale horey uma dhicin hadda asiga miiskiisa waa soo aasay saaka soo aasay miiskiisa waxaa laga soo aasay calamada kulli ilaahay u naxariisto waa soo aasay miiskii kulli hadda dadkiina tacsiidii ku mashquulsan inta badan mid ka mid ah nabadoonnada kaamka uu ku noolaa wiilkaasi ayaa waxa uu ka hadlayaa geerida wiilkan dhalinyarada ah ee la sheegay in gacantiisa uu sababsaday inna lillahi wa inna ilayhi raji'un anta wiil dhalinyaro ah ayaa isku dilay gacantiisu isku sababay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un
أنا بركة إياشان كام كان أضياشي جوجي بانهاي وح أنا اللي إيش شيء مويان وح أنا هاد المركز نجوب جوجو ما أنهن وح أنا لو شيء إنا سنت مسكوش ولقلي إذن كنا هاد كل واد أركتن سنتاس ومسكوش ولقلي بوكلنتي أنتاس و عن شيء كرا والله الظروف تاس كلي مسكحيان مسكح أسيج سعرن بهاد مويان وح هاد بن آدم أن لا سبب صناعي ما مسكحياً وأسيق بوربلام ككل جزء أكتاه حبريتي سولي شوقي وح بوربلام أكلكم أن أجن نن أسكف عن وها ولدن ليرا وها سقال تبن سنو تري مركز ساس وكل نتي الله ونارست ذكر يا أحمد موسى تي في قشبة الله جريس بالي إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه أو حواري يسوية هاي 14 ميجا بايتس بير سكن أين لا سعودان رسيف رأي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كو هذا البلاجة